Ma ogtahay in maraakiibta xamuulka ee casriga ah uu miisaankoodu gaari karo 200 tan marka ay dabayluhu hirarka waaweyn kacaana xooga ku dhacay markabku waa mid aad u weyn waana mid jabin kara biraha ugu adag ee markabka haddana maraakiibtani waaweyni waxa meel lagu xiraa biro yaryar oo la yiraahdo anchors muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa waxa aadan ogeyn haddii aad anchorskaas ku dhex tuurto badweyn moolkeedu dheer yahay waxba kama tari doonto xitaa haddii aad si khaldan u soo jiido adiga ayaa markabkaaga quusin doona marka sidee ayay kabtanada markabku u ogaadaan inta silsilad ee loo baahan yahay sidees ugu guuleystaan inay 20 tan oo bir ah ka soo saaraan dhoobada maanta waxaan ka jawaabi doonaa su'aalahan aad ogeyn jawaabtooda oo ku saabsan awoodda qarsoon ee anchorska si aad u fahanto sidoo anchorska u shaqeeyo waa inaad marka hore ogaanaa silsiladaha maraakiibta waaweyn ma ahan tii caadiga ahayd ee suuqyada ku arki jirtay hal xiriir ama hal qayb oo kamid ah silsiladaha markabka wuxuu miisaankeedu ka culus yahay qaboojiye weyn anchorsku wuxuu miisaankoodu noqon karaa 15 ilaa 20 tan laakiin silsilada ku xiran ayaa ka culus taasina waa hubka qarsoon marka uu kabtanka anchorska dhigayo ma aha inuu birtaas oo kaliya biyaha ku tuuro wuxuu dhigayaa silsilad aad u weyn oo jiifta sagxadda badda miisaanka silsilada ayaa markabka u qabta sidii sprinka oo kale markii hirarku markabka gadaal u riixaan waxay marka hore ku qasbanaanayaan inay qaadaan miisaanka silsilada taasoo ka dhigaysa in birta anchorsku uu si qoto dheer ugu sii aasmo dhoobada maxaa dhacaya marka aynu joogno badweyn aad u qoto dheer haddii markabku ku xumaado badweynta Pacific oo kale ma tuuri karaa anchorska jawaabta oo gaaban waa maya laakiin sidee markabka xamuulka ah ma awoodo inuu anchorska dhigo haddii biyuhu ka qoto dheer yihiin 100 mitir haddii uu isku dayo inuu dhigana silsiladu way go'i doontaa sababtoo ah miisaankeeda ayaa aad u badan sidaas darteed badda moolka dheer markabku ma isticmaalo anchorska ee wuxuu isticmaalaa nidaamka sabaynta ee loo yaqaan drift ama wuxuu adeegsadaa tiknoolajiyad casri ah oo mashiino ah si uu meel gaar ah ugu sii nagaado marka uu markabku joogo biyo aan aad u qoto dheerayn sidee ayuu kabtanka u ogaadaa inta silsilada ee badda ku jirta lama baahna inuu daaqada madaxa kala soo baxo oo uu fiiriyo waxaa jira nidaam aad u sareeya oo la yiraahdo shakal silsilada waxa loo qaybiyaa qaybo mid kasta dhererkeedu wuxuu gaarayaa 27.5 mitir qayb kasta waxay ku xiran tahay bir midab leh sida casaan cadaan ama buluug marka silsilada badda galayso shaqaaluhu waxay tirinayaan midabadaas markay arkaanna waxay raadiyaha ugu sheegayaan kabtanka iyagoo ku leh tusaale ahaan 3 shakal 4 shakal ayaa badda ku jirta taasina waxay u sheegaysaa kabtanka in anchorsku si sax ah u fadhiyo ugu dambeyn qaybta ugu adag waa tan sidii anchorskan aadka u culus looga soo saaraa badda xusuusnow anchors 20 tan ah oo dhoobo ku aasantay mashiinka markabku guban karaa haddii uu si toos ah u soo jiido si ay u bixiyaan anchorsku markabku wuxuu si tartiib ah u hormarayaa halka uu anchorsku ku aasan yahay tani waxay bedelaysaa jihooyinka xoogga silsiladu waxay noqonaysaa mid toosan waxaana si fudud loo soo saarayaa anchorska oo dhoobo ka buuxdo dhoobadana biyo xoog badan ayaa lagu buufinayaa si loo nadiifiyo markaas ayuu markabku diyaar u yahay inuu safro ugu dambeyn laga bilaabo culayska silsilada ilaa midabada ay dadku tiriyaan anchorsku waa isku dhafa xoogga jirka iyo xisaab sax ah haddii aad ka heshay macluumaadkan xiisaha leh ha iloobin inaad like saarto oo aad subscribe dhahdo channelkeena si aad u hesho sheekooyin kale oo xiiso leh mahadsanid